بلحونها جبلان أحمد محمد السلام هي كل واقع جد قدور الشدة يحدودها الجبلان وحنا أوجيح جد عصب أو, أو كفر يدور الشدة بن في الصومالية وحلي هي كلن دق دق أي هذا قصة عنية سيدي اللجوء جه لها هجمي مدوبي صدق له ما أنت بريتا وحلجو وضي إن رزول زرها وفتي هر نعوة أي تجار مجال ذا لكن أحمد أو كدولة يقرشها ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay guddiga doorashada ee jubbaland faafaahinta fila somaliya kulanka deg dege hadda ka soconaya waneegi doonaaye bal marka hore aynu eegno guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka jubbaland ayaa waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha jubbaland waxaana socda qorshe uu ku boobsiinayo arrimaha doorashada xili dowladda soomaaliya ay diidan tahay in doorasho dadban guddigu sidoo kale saacadahana soo aadan waxay ku dhawaaqi doonaan guddoomiyaha guddiga doorashada haddaba xubnaha guddigan ayaa ka kooban toddoba qof oo lix ay rag yihiin iyo hal dumar ah kuwaas oo ka shaqay doona qabashada doorashada deg dega oo si deg dega uga dhacaysa jubbaland sida uu qorshuhu yahay ama uu qorshaystay madaxweyne xamadoobi tani waxay soo afjartay aragtidii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ahayd in dalku uu u jiheeso hal guddi doorasho oo ah markaasi guddiga qabanaya doorashooyinka taas oo ah qodobkii ugu weynaa oo hoggaamiye madoobe oo uga tegay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee soomaaliya guddigan caawa la magacaabay ayaa la filayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada ee jubbaland si madaxweyne axmadoobe uu u helo muddixileed cusub iyo maandheed shan sanna oo cusuba horay waxay markaasi madashu ugu heshiisay in bisha nofeembar doorasho dadban la qabto balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka laabtay go'aankaas waxana u doonayay inuu dalku yeesho hal guddi doorasho leeskuna doorto hannaan doorasho qof iyo codob kismaayo waxaa ku sugnaa shalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee ka soo jeeda jubbaland kuna matalayey dowladda dhexee soomaaliya intoodii aqbashay casuumaaddii madaxweyne axamedobi madaxweynaha ayaa sidoo kale ee dhagaha ka fureystay rabitaanka dowladda dhexe soomaaliya wuxuuna dhowaan soo saaray warqad casuumaada oo u u soo diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka isagoo iclaamiya kulan deg deg iyo sidoo kale aya ka tashay xubnaha kismaayo gaaray sidaynu ogaanay suldaankana u xaqiijiyeen in qorshaha axmadobe uu yahay inuu qabto doorasho dadban wuxuuna sicad u diiday inuu korarhsado muddo hal sanaa isla markaana doorasho qof ki coda uu u diyaariyo jubbaland guddigay soo saartay iyo qoraalka ee ku eedaysa dowladda dhexe soomaaliya waxay ku shaacisay in ciidamada xoogga dalka

ninka toddobaad waa maxamed xuseen cusmaan toddobadaasi xubnood ayaa loo magacaabay guddiga doorashada jubbaland iyo xuduudaha waxayna ka howlgeli doonaan hadda wixii ka dambeey qorshaha guddiga doorashada meeshaasi markii ay joogto tuulkii uu xasan sheekh dhisaye muddo laba sana iyo bara waxaa saacado gudahood ku kala tuuray hoggaamiye madoobi sababtuay tahay maalintii la doortay مدحونا حسن شيخ محمود إلى أبت النو مدحونا هان صماريا وحو كشاقين دور الشاق في عودة برسايس كيدا قرشة هيدا الجنده هيدا إيا أرقتداد هادا با سيدا وربحينته وربحين تو سيسو أرنتاس وحلوك تو كل نفتي كما قرشيه هوري أه سيدا axamudoobe hogaamiyaha jubbaland taase waxay ka dhigan tahay in fila soomaaliya laga sugayo go'aano waaweyn saacadahan soo socdo sida igu maqaalaa shir deg dega ayaa hadda ka socda xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud shirkaasi deg dega sida warbixintuu sheegayso waxa uu markaasi ku wajahan yahay jubbaland oo kaley taasoo ka dhigan in la qaadayo tallaabooyinkii belenbiig ee la diyaariyey dabcan axmed uu ku dhawaaqay go'aankiisa ugu dambey taas ayaana ah go'aanka lagu wajahi doono axmedobi ma dagaalow noqon doonaa ma wada hadalkalow noqon doonaa lama oga laakiin sida warbixintuu sheegayso waxaa hadda soo baxaya in kulankan deeradda lagu saarayo qorshihii la diyaariyey in la feliyo la dhaqan geliyo weliba saacadahana soo aadan laga bilaabo madaxweynaha goobjooga kulankaas raisal wasaaraha jooga saaxiibadda madaxweynaha iyo xubnaha u b d ugutunka weyn ayaa sidoo kale jooga fila soomaaliya waa ay haysaan leh galka in hogaamiyemadoobe saacadahana soo aadan oo ku dhawaaqayo doorashada guddiga doorashada naraadi balse hadda sida muuqanaysa go'aankan ma farxad gelin madaxweynaha jamhuuriyadda oo waxaal leeyahay waa go'aan aad u walwel ugu abuuray dowladda dhexe soomaaliya manan laga filayn ee in xasan sheekh maxamuud sidaan uga welwelo qorshaha axmedoobe walow la filayay in axmed ow ku dhawaaqayo guddiga doorashada dad badan ayaa si qaba haddii filla soomaaliya ay qaadata go'aan kale ama dagaal ha noqdo ama go'aan nabadeed ha noqdee waxaa lagu tijaabin doonaa awoodda waana tallaabada ugu dambayse laga warsugaya hadda dhinaca kale magaalada kismaayo ee jubbaland waxaa hadda ka soconaya kulamo xooggan kadib markii lagu dhawaaqay guddiga doorashada kulamadaas waxdiiradda lagu saaraya sida warbixintu sheegayso ee jihada cusub ee jubbaland ay jeexday sidii loo dhaqangeli lahaa ciidamaha jiraa loo soo xiro tababar oo lagu sheegay inay doorashada ilaali doonaan siyaasiyiinta mucaaradka oo cabdi cali raaga ugu horeeyo ayaa ayagu ka hadlay kismaayo waxa uu sheegay in lagala sabta dhinacyo kala duwan sida hadda muuqanaysa mucaaradku xitaa in doorashadda ay ka qayb galaan way adagta waxaana la soo warinayaa in madaxweynaha jubbaland uu shaacinayo kaliy hal nin oo lagu sheegay malxiis inuu yahay kala qaybgalaya tartanka doorashada ninkaas ayaana ah shakhsiga hadda sida warbixintu sheegayso ka soo jeeda gobolka gado oo la tartami doona madaxweyne axamadoobe يعني وات شخصي أحمد الرالي كا إنو قوليستو بريكا مالين وسير يا لغو عمامة الدونة واسدو قرشوه يا هاي حد يا إسان وحسكم بدلين ويان تاس مركا وحي هاي إن لفلا كارو كعانك هذا لنا عدو لدى داحة دا الصومالية قبل كدو سيدا وربحين توشيق إسو وحا سيدو كلاسيد دعيفة قرشيه في الصومالية قدو إتوبيا يا لوريكتي فريسي محوغن دولو ilaa iyo sidoo kale degmooyin kale sida degmada luuq iyo deegaano kale oo caasimadda gobolkae ku jirta garbaharey sababtan waxaa lagu sheegay in saraakiil etoobiyan sidaan ku sheegnay wararkeenna horoba iyo sidoo kale hogaamiye madobe ay heshiis wada galeen yacnii inaan geda laga soo gelin axmedobe gedana aysan noqon furan uga furan jubbaland doorashadeeda sababta loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta waxaa ka mid ahaa in hoggaamiyaha jubbaland dagaal lagu wajoo wallow hadda la leeyahay arrintaas waa sii daciifaysa oo way adag tahay in axmed dagaal lagu wajo axmed xitaa haddii doorashada laga hor istaago qorshihiisu sida warbixintu sheegayso waa in habein mudow baarlamaanku isagu geeye hool si gacantaagana codkay ku siiyaan halkaasina uu ku qaato maandheed cusub oo jubbaland uu ku hoggaaminayo shanta saneed soo socota

in culeyse waaweyn ay jiraan waana furmay jid ay adag tahay in markaasi lasoo xiro axmedna waxuu dhagax dhigay doorasho dadban oo birri ka maalin ka wada dhici doonta soomaaliya sidoo qorsuhu hadda uu yahay sababtu ay tahay addex maamul goboleed suurtagalma noqonayso in doorashadii somaalia lagu soo oobo iiraa waanoo muhiimawdqaybtaomgngu soo qor maay kula tad maxaase kaaga baxay arinta nabadgelya تعال نبت قلي